السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان هو الدنيا توني فوق كسر هذا برنامج كوبان أو أنك يجدون حالة دي هو جدا بيه ودن كيثوبي. سيدان هوري إذن كوشه غينا برامج جدي كلا دوانايان هالكان إذن كوشه قد بيناي رزول زارع بي أحمد وحا أو كتلا بقاضي إسبدل كي يا رفوم كي وكوشه مانا يا حزبقة بي بي يا مسؤولين تاو غصر رئيسا يا الدولة دفضر هالكا ودن كايثوبيا ورباهين تا كلا دواني ودن كايثوبيا هيا وحا يتبينيان إن أفر وزير أو حلال كي كاقاضي رزول زارع أبي أحمد مانتا كواسي أو حكومة ديسا كميد أها سنده لصو دافي wasiirada xilalka laga qaaday waxaa kamid ah wasiirka macdanta iyo shidaalka injineer takale ume oo ra'iisul wasaaraha la saadaarinayo in uu xil kale u magacaabi doono wararka qaar baa sheegaya inuu dowlad deegaanka hormada madaxweyne ka noqon doono waxaa kale oo kamid ah wasiiradii gaadiidka iyo waliba sidoo kale saadka dagmawayt oo iyadana horey u ahaan jirtay barasaab ku xigeenka dhisababa iyaduna xilki waa ay ka tagtay wasiirka beeraha عمر حسين يمدح حفيزك رئيس الوزراء أهنا وزيرك أرميها جدها تفرع فكرة أيها السجن كم دوا تفرع فكرة سنو حاو كم ديها وزير هذا حلك لقى قاضي أفرت وزير أي رئيس الوزراء أبي أحمد ما أنت حلك كقاضي أفرت وزير سد حلك لقى قاضي ما سعى وذيت شقذا لقى عري أي وحلا مذا أفرت وزير سقروح بدن أول سووتي أو لوكيك جري oo sida sawiradan gadaalka muuqata oo ra'iisul wasaaro mid walba abaalmarin goori u gudoonsiiyay sidoo kale tan isagoo xubno kala duwan ay la joogan ama wasiiradii ay la joogan keek ay jareen afartooda ay keek wada jarayaan ayuu ra'iisul wasaaruhu u sameeyay oo ku sagootay afar hadiyadood ayaa gacanta laga geliyay oo shaqadoodii iyo muddadii ay joogeen iyo sida ay u shaqeeyeen iyo waliba sidoo kale in ra'iisul wasaaruhu oo si fiican u sagootay sababtu marka wasiir shaqada laga ceyriyo loo sagootinayo keeg loogu jarayo ee sida quruxda badan loogu dirayo maxay tahay macnaha ku jira wuxuu yahay reformka xisbiga BB ku socda in mas'uuliyiintu iyagoo qanacsan xalalka laga qaaday meelo kala duwan la geyn doono oo xisbiga dhexdiisa una qaarkoodna laga yaababa inay madaxda maamul goboleedyada ay qayb ka noqdaan mas'uuliyiinta intooda badan deegaanka oromada ayay ka soo jeedaan sidaas la mid ah deegaanka amxarada marka aad fiiriso dhamaantood waa mas'uuliyiin afar wasiir oo xilalka laga qaaday afarta wasiir oo qanacsan iyo afar wasiir oo lagu bedeli doon TPLF ayaa sababaha ugu weyn ee arrintan loo sameeyay kamid waxaa kale oo kamid isbeddelka uu ra'iisul wasaaruhu soo wado barnaamijkii kan ka horreeyay baan idin ku sheegnay reformkii inuu bilowday ra'iisul wasaaruhuna maalmahan dhan uu ku mashquulsanaa arrintaasina ay bilaabatay waxaa intaa dheer qaar kamid madaxda kala duwan inay socdaalo kala duwan ku gaalaab bixin doonaan dowlad deegaanada waxaa ugu soo horreeya aadan faarax oo soo gaaray dowlad deegaanka soomaalida halkaana lagu soo dhaweeyay madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar ku xigeenkiisa gudoomiyaha xisbiga barwaaqo ee dowlad deegaanka injineer aadan shaale iyo mas'uuliyiin kale to ay isagana ku soo dhaweeyeen magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka soomaalida dadku siyaabo kala duwan ayay socdaalka uga hadleen laakiin ka hor dhici mayno sababta uu aadan faarax halkaas u tago oo ahmed xoyne ku xigeenka xisbiga barwaaqo oo kaliya uu ka sarreeyo kolkii xisbigaasi la fiiriyo ra'iisul wasaare cabiye axmed isbeddeladani waa kuwo saameyn ku yeelan doona meelo kala duwan waxayna ka mid noqon doonaan golaha wasiiradan la bedelay horey baan idinku sheegnay in ay noqon doonto wasiiro in dowlad deegaanada la geyn doono madaxda xisbiga barwaaqo qaarkood in dowlad deegaanada la geyn doon madaxda dowlad deegaanada inay wasiirro noqon doonaan oo laysa soo dawamarin doon waxaa kale oo aan halkan idinku sheegnay in kooxda TPLF ay qasab tahay inay kuraas ka hesho ama golaha wasiirada ay xubno muhiim ka hesho sidoo kale waxaa meesha ku jira in madaxda dowlad deegaanada iyo sidoo kale wasiirada la bedelo kaliya waxa loo magacaabayo uusan ahayn wasiir ama wasiir ku xigeen ama madaxweyne deegaan ee sidoo kale meesha ay ku jiraan safiiro iyo safiir xigeeno wadamada kala duwan ee caalamkana loo kala diri doono dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Ethiopia magacaawday safiiro tiro badan iyo safiir ku xigeeno waxaa hadda la filayaa in sidaas la mid ah la magacaabi doono safiiro aad u tiro badan oo qaar ka mid ah xubnaha wasiirada maanta xilalka laga qaaday ayaa la sheegay in safiiradaasi qayb ka noqon doonaan qaar ka mid ah madaxda soo socota xilalka laga qaadi doono ayaa iyaguna dhankooda ka mid ah haddaba ra'iisul wasaaruhu tallaabooyinkaasi dhammaantood waxa uu ku xaqiijinayaa hanaanka xisbiga BB iyo qorshayaashiisii kala duwanaa ee uu ku talagashanaa in ay Ethiopia ka dhaqan gasho qaar ka mid ah wasiiradan tan iyo markii isbeddelku dhacay xilalka way hayeen
oo iyaga ayaa masuuliyiin ka ah sida degmo weyto kala tahay ilaa 2018kii ay wasiirka ahayd dawladda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed maantana waa la bedelay waxayna noqon doontaa shaqo kale ayaa loo dhiibi doonaa ka hor dhicmayno shaqada degmo weyto loo dhiibi doono sidaas la mid ah takale ume dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha deegaanka oromada ayuu noqon doonaa ay abdisa bedeli doona iyadana ka hor dhicmayno waan ogaan doonaa bal sida ay wax noqdaan عمر حسين سفير بالله بدينا يا إنه نقن دانو أو لجين دانو وزير كبيرة هوية إما أنت إسقنا حل كي سواء نين كان رجل وزارة أو أها وزير كحجين كا أما حفيز كا ماذا حفيز كا رجل وزارة أنا وزير كريمها جدا أها تفر إسقنا وحاللي يا هاي وحاول نقن دانا سفير لكن ورباهنتو وتحليل كاي ورباهنتو محلقة ودن كايثوبيا يقار كم إذا سياسيينتو أي سمين أيان معها ورار حقيقاين المسؤول والبهال كايادي دون لكن تصالة أدي وحاكوغو فلان إني المسؤولين تاني عداودي على الحماء يعقدد مدن كراس تكيتاقين إلا قنعيي سورادا قدال كم وغدا أبال مرينة ما أنت لا قدونسيي قوله وزيرها دوردان ما أنت إن كيك لوسو سميي سيقروح بدن لو أن ببحيو لوسو تي وزير حل لغا قاضي او اساقو آن حل كا اسكاقا تاقين عدي ما ساقو تيدو وزير هذا واحا لو ساقو تي واحا إليهم ورباين تاودن كا إثيوبيا أبي أحمد ميل كالاتو أيو او وضا او قين دونا حبنهان قولها وزير هذا اي ماانتا حلال كوديوا اسكوصا وضا دو دوب إثيوبيا اسبدل كيوا كابي لو مالمهان رمبا وحان هل كان كوشيغي ني اسبدل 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 سو سقد ورباهينتا عالمكا iyo tan gudaha Ethiopiaana aad arinta u tabinay qaar kamid ah dadka siyaasadda dawladda dhaliila waxay lahaayeen ra'iisul wasaaruhu mu dhaqsado muxuu ula fadhiyaa muxuu leeyahay dantay leeyahay mu arinta soo maanta ayuu talaabada si qaaday ra'iisul wasaare Abiy Ahmed qaybti ugu horeysa qayba kale to ayaa soo socda adiga aba yaabi doona sida warbaahinta iyo xogo kala duwan oo helayba ay sheegayaan waxaaba ee ka soo socod ogow sida aan hore u sheegney sababaha ugu muhiimsan ee laga leeyahay waxa weeye isku dhaf in la sameeyo safiiradii la magacaabay safiirad dhaxdhaxaad oo caadi fadhiisneen oo uqdad ku jirin bay ahayn wasiirada cusub ee la keenay doonana kuwa aan laga shakisneyn oo dadka isku soo dhaweeyay noqon doonaan oo wasiiradii iyo xukuumadii cadaawada iyo TPLF iska dhicinta iyo dagaalka lagu dhisay ma aha dawlad caadi ah oo rasmi ah wada hadalada soo socda heshiis qaran iyo waxa soo dhan qayb ka noqoto ayaa la dhisaya waa sababta isbeddelka ugu weyn uu ku yimid ama isbeddelada ugu waaweyn ay ku imanayaan sidaa si la mid ah nimankii TPLF oo madaxweynihii iyo masuuliyiintii wasiiradiisi iyo xukuumadii deegaanka ee tagreega laga soo rujin laayahay iyagana waa in qorshe loo helaa oo lagu qanciyaa hadda dawladdii wada qabashan waxa dawladdan dawlad kale kama jirto way aqoonsadeen Soomaa waa inay aqbalaan talaabooyinka uu ra'iisul wasaaruhu qaaday marka si ayna marka hore taba iyaga kaligood inay taa u shakiin xagana laga bilaabo waliba wasiirro deegaanka uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo ayaa lagu bilaabay arintii ay ka mid yihiin wasiirro ay ka mid yihiin wasiirro xagga ka soo jeeda marka hadda nin walba meel buu fadhiyaa oo kabla yurur ku yahay uuna sugayaa marka ay ushu soo gaarto ee ay ku dhacdo ma maanta kugu dhici ma berri bay kugu dhici mise berri dambe kugu dhici waa la wada sugayaa maanta waxaan idiin sheegnay barnaamijkan ka horeeyaan ku sheegnay cid horeynaysa inaan wali la xaqiijinin dhinaca dawlad deegaanada isbeddelka lagu sameynayo iyo xukuumadda waliba wararka qaarkood markaas ay sheegayaan in dawlad deegaanadu ka horeyn doonaan laakiin hadda sida muuqata ra'iisul wasaaruhu xukuumaddii buu ka bilaabay oo waa mid cad in uu reform dhinaca xukuumadda ka bilaabay reformka cidda maraysa ama isbeddelkana waa golaha wasiirada iyo xukuumadda oo dib u dhis lagu sameynayo xisbiga barwaaqo masuuliyiintiisa madaxda dawlad deegaanada sababta ay u marayaan wixii caadifada horta iyo caadifad ku dhiskay in meesha laga saaro qodobka kale to maadaama oo in mudo ilaa 2018kii dadkan u yaqeenay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xilalkan ay ahaayeen in la kala bartay qofba meesha ku fiican yahay oo iyadana si arintaas loo dhaqangeliyo la sameyn doono xisbiga BB oo isaga laftiisu hadda raba inuu awoodiisa Ethiopia maamulkeeda uu si fiican u tijaabiyo iyo kooxdan TPLF oo iyadana ku soo biirtay dawladda markii horena dawladda banaanjoog ka ahayd waxaabahaasi oo dhan
أي سبب تأجوجين أي أرنتن لا سمينا يا أما إسبدلكو أو دعيو أي تاي وأنا أركضنا هل كاي كودم بيسو سدا أي نقطة حالدو يولي به وحيابه إسبدلاء إنتبه تاني يا كولنتي دم به ودمه تنتهي هنا هل كان إيش قايو